doyinkii ugu dambeeyay waxaad ka digaysay urur diimeedyo aad uga baqaysa in xukunka iyo talada Soomaaliland gacanta u gasho. Ibrahim, waa maxay urur diimeedkaasi? Ayaase kamid ah? urur diimeedka aad weydiinaysay dadku ugu wada inuu qiiqaan baan mooday, laakiin waanu iftiiminayaa haddana ay su'aal noqotay. Waa qasab inaan iftiimiyo sharaxaad ka bixiyo. Urur diimeedku waa nimanka hadda Soomaaliya baabiiyay ee Mareykan oo maanta adduunka dabadiisa ku yaalla uu malaayinka doolar gelinayo ee uu diyaaradiisa mihanaabayaan Soomaaliya iyo dhulkii Soomaalida guud ahaan oo dhan ee Jabuuti degane xalaalo degane innagana inagu soo socda. Marka nimankaasi dee halis bay ku yihiin dunida iyo Mareykan iyo innagaba. Markii ayna soo galayeenna waxay nagu soo galeen xamar bay ka soo galeen bilaabeenna waxay nagu soo galeen qabyaalad iyo sida nimanka dee laascaanood oo kale waxaanu xoreynaynaa bay dhahdeen haddii la ku roon yahay hogaamiye kooxeedkii markaa jiray xamar joogay iyo dowladda Itoobiya markaa Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisa wadatay kuwaasaanu xoreynaynaa bay dhahdeen waxna may xoreynayn iyaga ka daray gudka guur oo qajow guur ayay noqdeen oo hogaamiye kooxeedku shan boqol u dhal fadhiyay maanu qodhan muuqarxin jirin kun laakiin shan boqol iyo kun bay qarxinayeen markaa waa nimanka siyaasi khatar ah oo dowladaha malaayiin doolar ka soo qaado oo Fahad Yaasin la yidhaahna uu samaysmayo dee isaguna halis badan oo unug iyo ka samaystay gudaha dalkeenna oo xisbiyadeena qaar xukuma oo wareeyaasha xukuma oo daara u dhisa oo fooqyo u dhisa oo kumaankun doolar ku bixiya oo ina xulay oo telefishina inaga dhaafurtay marka dee waqtaa muuqata diina niman shaqo kula maaho inaana diin shaqo kula waxaan u markhaatiya deena khaliif baa ka mid ah kiimika baarlamaanka ka tagay wuxuu nagu yidhi laba wasaarado soo maray iyo baarlamaanku soo maray xubin noqday iyo gudoomiye uu noqday wuxuu yidhi waa iska ciyaaray wixii aan ku dhaaranayo dhan beenbeedo iska ciyaaray buu dhaniyay toqof diin leh sidaa ma yeeli karo damiirka xareeyay diinta spirit abka suuqa fadhi dooxa fadhiya iyo tuuga ayaan ku dhici karno yidhaahdo waan idin khiyaamiye been baan idin ku dhaartay kuma dhici karo atleast wuxuu odhanayaa sax baan ahaa markaan idin dhaaranayay mar badan baan intee aan isbedelay ayuu odhanaa marka diin halkii ka joogaan waalkaa xirsi waa kaaga filan usaleyla seeraf kurt gugoynayay khudbadihiisa ku jiraan markuu wadanka prime ministerka ahaa afartan muusim marsaday inta laalush bixiyey baarlamaanka ayuu kii leeyay youtubeka ku jirtaa soo xirsile oo ku faanaya waa ragga youtubeka ku jirtaa xirsi isagoo uu markhaatiga ku furayo tarsa ninka leedaa uu leeyay geedda anagii xirsi baa wada bilownay buu soomaaliya soomaaliland la mideeyo soomaali lagu daro marka toba sano ayaan u qabano wuxuu dhawr saddex sano qabta waa ninka youtubeka ku jira marka waa ragga inaa aftuubaan dalka inaa aftuubaan doonaya de waa raggaas aad suwaalgaabta waa kuwa diinna shaqo kuma leh laakiin dawa nagu soo gabanayaan imika waxaad arkaysaa tusaale kaan ku siinaya Jabuuti way haystaan habeen iyo maalin loo eedeeyaan qolada huwantay joogta laascaanood ilaa maajidooda ilaa dumarka ilaa odayaasha Jabuuti wax ka sheego yidhaahda Soomaaliland bay dagaalka kula jirta Soomaaliland dagaal kula jirta Jabuuti oo wax umaynaan baahan Soomaaliland baa ka weyn ka tiro badan ka dad badan itiraaf kumayna dheerta itiraafka baasaboorkayga waa ingiriiska waa lagu tagaa mareykan baa lagu tagaa adduunka dhan baa lagu tagaa waxa la waxayna dheertay oon u ognahay ma jirto waan kuba dal ballaaranay waan ka weynahay waxa kaliya laynagu tiranaya waxa weeyaan inaan isku qolonahay ama isku deegaannahay dowladda Itoobiya aan jaarka nahay dowlad Soomaaliland ay ka saaxiibsan yihiin oo maanta jirtaa ma jirto ciidamada Soomaaliland iyo saraakiisha Soomaaliland iyada lagu soo tababaraa maanta imika qaar ku xareysan yihiin dhowaan imanayaan dhowr boqolid oo saraakiili waa dowladda kaliya ee military ahaan nooca uusa in badan oo halkan aan ka sheegayno ayagu ay og yihiin way jirtaa oo inaga saaxiibay Itoobiya kuma dhacanni ka hadlaan nimanka huwantahay kuma dhici karaan laakiin Jabuuti waa ku dhacaya waxay ku dhacay waa maxay siyaasadii farmaajiya Fahad ee Jabuuti lagu culloobay lagu fogeynayay Eritreana saaxiibka laga dhiganayay walaalka ee hadda dadka la Soomaaliya iyo Soomaaliya la lahaa ayaa ku jirta imika ninka lahaa maanta Jabuuti transit ku mari maayay Oldoon dee waa Fahad uun waxaan ugu marayn sirdoonka Jabuuti way ogyihiin inuu ninkani sirdoonka Fahad yahay oo in la gadar ay xidhisan yihiin marka ma qaldi karo way baarayaan way wareysanayaan su'aalo weydiinayaan way ka haysanayaan marka isaguna wuxuu iska dhigayay nin wariye ah oo dictatornimada wax ka sheegay dictator ku sheegay Ismaaciil ama Ismaaciil ishayaanba ayuu ka dhigay malaha Ismaaciil ismahayaan oo systemkii informatio iyo Fahad sirdoonka ayuu ku jiraa oo ku jira loogyahay taas way buu aamin waayay
كون لا سالك سعاي جبت وصاص لك مالنتي ان حسن الشيخ محمود كان مدحوينه ايو نينكي صادق جوني ان توقف فلسطين دوله جبوت مدحوينه لو سو عشومي مركبه وحيره قولده هو انت وا وير وير ريسم ايغا بلا وير كبا ددك ما ايغا سو دخليه مركا عذا ودا جبوت لو لا دغالميا وا ميد اشر نعيبه جبوت وحبو ما نان بهن عدا حدي عيد لا نغا عاوي نغا عاوي سو ايتوبيا كوما دحي كرن كادلا سببته لو دحي واي وا ما شبت إثيوبيا لغة بقرية، جبوت اللغة الرية محيط، توصي أصدا فرماشيسن يا قبيلة سن، نمنك إمك هو أنت يلكن نقلت على ميا، أيقوا كلو ذو شيء دا أو حقولي مدا يا وحويان أداود سملة، إمك تصالة، إن شو بلان كون سكوا يستوي وقاعدين كني مرحان كن سكوا يستا، إذا تكيلها كبدنا كقاضي، وحويان ويكون مدا يسين دا لكن سملة لان. وكل صلاة. دنيا فرماش السياسي كسر شيء وكل صلاة. إن الديانة يودني يو ولد اسم حمودة قرأوا كده قال ما يوكل صلاة. هذا ودني تقال كين. أرجع حسدا كتبيش بوينك يبي أسف تلا تقال ميسي. يو ديال كورو يه قرقر كي محمر. لوسط وبري أرجع حسدا تقال لك. أنت وكل صلاة سمالين لتقال ما. وحمد ينا وقبيل. ما قرأت. ين عيب. دي سومال لنا مركا ان هلكن امكا دولو waxay isku dilayay ogaadeeno makaayil iyo dhulbaanta hawdka hadana way wadsadaan oo gurbadkood uu yimid kala saad uu jooga gumcadle iyo ibraahim ba ogaadeenka ugu badan ay ka dagaalamay caawe ciidankoodu jooga la saanood oo gumcadle iyo ibraahim oo makaayil iyo ree abdulle oo haa walba leh ugu badan وليلك السير بعيان ركبي سكدر يعني ممكن ويجي هراء هذا هو يكون سرند عندما هو يشوف المش يعني واحد مدي واحد عودين إننا جانا كيس بيجد شيء جانا يجي الدلك هم غريكا يين وليه درون نقبه أيا أي نمدي ويدي وشيتو أقوم در ما يسوع وانم بريرو يقيب كأكون وكبدي هو أنت وكبدي ده رأي يعرس هو أنت وكبدي كان حدس كان هبيني معنا الهضر حيال الليه كان حدس وانا قال الليه ما كان يقصد دول الليه دي كان حدس ايه ما هي كان حدس السومال لم بكبدي عدا مدى قران كان هو يكون شران النمدودي عدا الله الشيقاني هو وطني انت اللي فهمها مهمة